Doorashada xildhibaanada aqalka sare ayaa waxay ka socotaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose iyadoo senatorkii ugu horeeyay maanta loo doortay Ilyaas Badal Gaboose. Wariyaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan oo ku sugan hoolka ay doorashada ka dhacayso ayaa warkan inoo soo diray. Gordo waxaa soo ilaaday mid ka mid ah kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay maanta ku tartameen senator Ilyaas Badal Gaboose iyo Maxamed Axmed Sayidka, waxaana marka xildhibaano dhan 73 ay marka u codeeyeen 55 ka mid ah senator Ilyaas Badal Gaboose, halka 17 codna uu helay Maxamed Axmed Sayidka, halka sidoo kalena uu hallaabay hal cod sida ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo guddiga qabashada doorashada aqalka sare ee baarlamaanka u xilsaaran. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo marka codaynta kadib iyo tirinta codadkaasi warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in senatarkii ugu horreeyay ee la doortay uu yahay senator Ilyaas Badal Gaboose, isaga oo ka guulaystay Maxamed Axmed Sayidka. Saddex kale oo mudane ayaa la filayaa in saacadaha soo socda marka doorashadooda iyaguna ay ka dhacdo hoolka weyn ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan dhinaca agagaarka madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland oo loo yaqaano Daawad, waxaana xilligan ammaanka guud ee magaalada Kismaayo uu yahay mid si weyn loo adkeeyay sida dhinacyada laamaha ammaanka aan xiriiro kala duwan la sameynay ay noo xaqiijiyeen. Ciidamada booliska AMISOM ayaa sidoo kale qayb ka ah sugidda amniga goobta ay ka dhacayso doorashada, gaar ahaan hoolka Daawad, waxaana xilligan markaasi soconaya diyaar garow kale oo loogu jiro qabashada saddex ka mid ah kuraasta aqalka sare, waxaana markaa ku soo xiga kursigan sida ay dhinacyadu shaaciyeen Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Farataag iyo sidoo kale musharaxa kale ee la tartamayo, waxaana xilligan markaasi baarlamaanka salaada kadib ay isugu soo noqon doonaan u codaynta doorashadaasi, iyadoona 4 kursi ay maanta sheegeen xubnaha in ay soo gabagabayn doonaan. Guddoomiyaha doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cirro iyo kan xallinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa goobjoog ah doorashada, sidoo kale xubno xildhibaanada golaha shacabka waqtigoodu idlaaday ee deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland ayaa goobjoog ah. Cabdulmajiid Cabaas Aadan, Fantastic KNN, Kismaayo. Mahadsanid Cabdimajiid. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha muddo xireedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dhowaan soo saaray wareegto uu ku dalacsiiyey 174 sarkaal oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Ciidamada la dalacsiiyey ayaa ka tirsan militariga gaarka ah ee Gorgor, waxayna u badan yihiin kuwa ka howlgalayay gobolka Gedo iyo ciidamadii Muqdisho kula dagaalamay ciidankii ka hor yimid mudukorsigii laga laabtay ee loo sameeyey madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale maalmaha soo socda ayaa la filayaa in la dalacsiiyo saraakiil kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Wareegtada lagu dalacsiiyey saraakiishan ayaa xafiiska madaxweyne Farmaajo laga soo saaray 1 bishan aynu ku jirno, iyadoo 5 bishan uu faafiyey taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Jeneraal Odawa Yuusuf Raage. Ilo wareedyo muhiim ah oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in aan la dalacsiin dhammaan saraakiishii ciidanka xoogga dalka ee ka hor yimid mudukorsigii 2 sano ahaa, oo qaar ka mid ah xildhibaanadii waqtigoodu dhammaaday ay 12-kii bishan Abriil u sameeyeen madaxweyne Farmaajo. Qaar ka mid ah ciidankii diidanaa mudukorsiga ayaa looga jartay mushaarka, waxaana hadda muuqata in sidoo kale aysan qayb ka ahayn dalacsiinta ciidamada iyo saraakiisha xoogga dalka. Dastuurka ku meelgaarka ah ee dalka ayaa dhigaya in madaxweynaha marka uu dhammaado muddo xileedkiisa uusan sameyn karin dalacsiin, darajo ka xayuubin, magacaabis iyo xilka qaadis intaba. Arrintan ayaa ka hor imaanaysa heshiiskii ay horay u gaareen saraakiishii siyaasiyiintii Badbaado Qaran iyo ra-iisul wasaare Roble, kaasi oo dhigayay in ciidanka aan loo kala eexan oo aan laga aargudan ciidanka iyo saraakiishii Badbaado Qaran ee ka hor yimid qorshihii madaxweyne Farmaajo ee uu ku doonayay mudukorsiga. Wararka gobolka Gedo. Hadii aan eegno Al-Shabaab ayaa qarax ku dilay xaaska isku duwaha waxbarashada degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay miino ku xireen hoyga uu ka degan yahay degmadaasi isku duwaha waxbarashada degmada Ceel Waaq ee gobolkaasi Gedo. Goobjoogayaal ayaa keenan u sheegay in miinada guriga ay ku xireen kooxda Al-Shabaab ay ku dhimatay xaaska isku duwaha, sidoo kalena uu dhaawac ka soo gaaray madaxa waxbarashada degmada Ceel Waaq iyo sidoo kale qof kale oo shacab ah. Guddoomiyaha degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo, Ibraahim Guuleed Aadan, ayaa keenan u sheegay
in isku duwaa waxbarashada degmada Ceelwaaq uu yahay dhaawac sidoo kale ay ku geeriyootay xaaskiisa qaraxa ka dhacay guriga ay ka degan yihiin degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo isla markaana ay ku xireen Al Shabaab. Gudoomiyaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa sheegay inay wadaan baaritaano ku aadan arintaasi isla markaana ay ku raad joogaan dadkii ka dambeeyay qaraxa miino ee ka dhacay mid ka mid ah guryaha ku yaala degmada Ceelwaaq isla markaana uu deganaa madaxa waxbarashada degmadaasi. Waad mahadsan tahay Farxaan. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo Al-Shabaab ayaa ka socda duleedka degmada Buule Burde ee gobolka Hiiraan, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in dagaalkaasi ka socday Hiiraan lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Warkan waxaa magaalada beledweyne nooga soo diray Cabdinuur Cismaan Aadan. Weli waxaa socda dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda ee dagaalmeysha Al-Shabaab, kaasi oo aroortii hore ee saakay ka bilowday deegaanka Ceelbacaad oo hoos yimaada degmada Buule Burde ee gobolka Hiiraan, sida ay xaqiijiyeen ila deegaanka. Warar hordhaca oo laga helay degmada Buule Burde ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya inuu jiro khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac ee dagaalmeysha kala gaaray. Wararka ayaa intaa ku daraya in gaari ciidan oo ay saarnaayeen ciidamada dowladda qarax lala eegtay, qaraxaasi oo ahaa nooca dhulka lagu aaso, waxaana ka dhishtay khasaaro inkastoo aan la ogaani karin khasaaraha rasmiga ee ka dhishtay qaraxaasi. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda oo doonaya inay howlgallo ay ka sameeyaan deegaano hoos yimaada degmada Buule Burde ay la kulmeen xubno ka tirsan dagaalmeyaasha Al-Shabaab kadibna goobta ay ka bilaabatay dagaal aad u culus oo u dhexeeya labada dhinac. Taliyaha qaybta 27-aad Jeneraal Axmed Maxamed Cali Sowtoradiisha oo hogaaminaya howlgalkan ee lagula dagaalamaya dagaalmeyaasha Al-Shabaab ayaa sheegay in weerarkii lagu dilay 15 ka mid ah dagaalmeyaasha Al-Shabaab isla markaana saldhigyadii Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoos yimaada degmada Buule Burde ay burburiyeen. Markii laga soo tago sheegashada guusha in ciidamada dowladda ay dileen xubno ka tirsan dagaalmeyaasha Al-Shabaab, weli dhankooda Al-Shabaab kama hadlin dagaalka ka socda degmada Buule Burde deegaano hoos yimaada. Cabdinuur Cismaan Aadan Cariis, warbaahinta kulmiye beledweyne. Ehelada Ikraan Tahliil ayaa maanta banaanbax ay ku dalbanayaan gabadhooda ka dhigay taalada diljirka Dahsoon ee degmada Boondheere. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa mar kale faahfaahinaya warkan. Taalada diljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho maanta waxaa isku soo baxay ehelada Ikraan Tahliil, kuwaasi oo codsanayay in gabadhooda loo sii daayo maadaama ay u xiran tahay hay'adda nabadsuuda, sida ay sheegeen ehelada halkaasi ku banaanbaxayay. Ikraan Tahliil ayaa waxa ay ka mid ahayd saraakiisha hay'adda nabadsuuda, islamarkaana dhowaan dalka dib ugu soo laabatay, hase yeeshee in ka badan bil ayaa la leeyahay, waxaana markaasi qaylidhaan muujinayay ehelada Ikraan. Siyaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil hore ugu soo shaqeysay hay'adda NISA ayaa taliska nabadsuguda Soomaaliya ku eedeeyey in gabadhaasi iyaga ay afduubteen. Qaar ka mid ah ehelada maanta isugu soo baxay taalada diljirka Dahsoon ayaa waxaa hadalladooda ka mid ahaa: umadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan ka codsanayaa inay kacdo, inay kacdo, oy diirto, oy mudaaharaado, oo fadhiga ka kacdo. Xanuunka annagana ayaa nagula fiirsanay, ayaa nagula fiirsan Soomaali meel kastoo joogto, dhibkaan wuu qabanaa, nin walba maalinay ku imaanaysaa. Yaanala fiirsanin, nin walbo meeshaad joogta ka istaag, bannaanka u soo bax,
إقرأ أرنتي هذا كهذا كهذا لا إقرأ أرنتي هذا نقول مالنا لقى جيبنا قبل دي سام بويل كيسة نقول باو كهذا عنو كي أنا أقول أجنبي سوامالي أيك مالهم بدأ لقى جيبنا يا سوامالي أيك أنا إقرأ رقي روح كمهينو هداي دي متن عدالة هش هداي ناش أنا لسود داي سدك تقولني مالقصي قبل ده اسم ساكين تا سدك تقول قصود داي وحرمي مالقصي أفضل كي أنا يدك كي الحوصة برتاي أو كل صلاة بتوحي برا قبل ده اسم لسود داي سدك نصيد برا وإنا إكران عدالة هش إكران ويناش إني منك هاي سوى إسوقين هسود داي يعني إكران إكران ويناش ما يسمى مالين إني منك عن تقوهاي هداي عن تين لالك تقول يسمى هسود داي يعني إكران إكران وإنا عدالة هش كني إكران أنا هاي هبريتير أفرج الله بتسع مهرج ومن هرجل إلهي هديك بقيان تكين نجوة تقبل أسوية قني صدق أقول بخسيها بدنها ما كيران ما يعني أقول أده والله ودجيرة ما أنا شيء أنا هدي ما بعرف ماشان كسوق وماي إلهي هكبقانا مهرج من مهر يلا قبل أنا هم سير هدي إلهي قانين قبل نيني صدق لي صدق معلومين لقى مقنته قبل نيني نور الإدارة مدكم هينا وعن عصرينا قبل نيني إن صدق دقكوا هلا وعدالة دق دق أيه الشو عن عصرينا مدحوينها رئيس وزارها رئيس المعرمانك بارمانك إيه أنت عدالة وسيسودن وعن قاعد صنينا قبل نيني نحن هلا بنابحان أي دجان إهلذا إكران تحليل أي وحو إيمان يا يدو قبل ده سي مدك بدن بل أي لا يهين إهلذا قبل ده وحنا مركزي أيدين كلو جيدين يا ترى إسكان بسود الصومالية أو إكتر سنيد سومالي لان ايا شاكتاي ان اي غعانتا كوسو ديگان وحيابا همان كدوريا او ديباتوكو هيا شعبك كنول ديگان ادا مامول كاسي حمزة جامع حسين ايا ففاين تواركان هيا ايدا مدى بوليسك سومالي لان ايا وحي قبتين وحيابا همان كدوريا كواسي او ديباتوكو هيا شعبك كنول ديگان ادا سومالي لان سراكيشة بوليسك سومالي لان ايا شاكين افر بغل يتدبات من دوريا اي ايدا مدى بوليسك غعانتا كوسو ديگان اسلام وركاسين وحي تلمامين ان سيدو ماليسيا لوسو قريي ديگان ادا سومالي لان ما دام مهرو ديگان ادا سومالي لان لغم النوعي ان ديگان ادا سيلا قريي وحيابا همان كدوريا غارهان خمرغ taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland Maxamed Aadan Saqadhi daba gale oo warbaahinta maanta la hadlay ayaa sheegay in 407 maanduriya ay gacanta ku dhigeen isla markaasina waxa uu shaaca ka qaaday in lagu soo qariyo mid ka mid ah gaadiidka khudaarta geeyay magaalada Hargeysa sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in ku dhawaa 3 nin loo qabtay ka ganacsiga waxyaabaha maanka duuriya laakiin maadaama xashiishadii u badnayd xil u qabanay oo maartay 407 micood waxaanay ku sheegan oo wadankeen oo dhan saxraamin karta ayaa waxaan runtii maadaama madaxweynu saaka hawsha ballaadan waday maayirka iyo wasiiraduna la wadeen ayaa waxaan baanu istusnayna maartay oo madaxweynuna ciidanka madaxweynu waxa ciidanka uu diyaar yahay ciidamada Soomaaliland ee boolisku beel kasta joogan tuulo kasta iyo gobol kasta waxay u diyaar yihiin shaqooyinkooda caadiga ayagu haysto shaqooyin badan haya laakiin imika qorshahan dabargoynta daraagiska kala nooc nooc ee fara badan inay qayb weyn ka qaataan golba madaxweyne xashada halka taalay intay la mid ah ay soo qabtaan ciidanka booliska Soomaaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxay hawlgallo ku hayeen la dagaalanka khamriga xashiishada iyo waxyaabaha maanka duuriya iyadoo ay dhawaan ciidanku qabteen khamri iyo xashiishad lagu soo qariyay mid ka mid ah gaadiidka gaadka keenay magaalada Hargeysa